waxaad ogaataan nidaamka aan ku dhaqanno 21 sano in ka badan inaynu ku dhaqanno wax ka baxsan wixii sharcigu inoo dhigayay oo ah inaan dalkaani waado nidaam dimuqraadi ah xisaab badan shan kasta oo shan sano oo kasta markay dhamaato baarlamaankeenu bisha Oktoobar buu fariistaa wuxuu soo saaraa warqad lifaaq la yiraahdo wuxuu yiraahdaa hanaankii dimuqraadi ah oo dastuuriga lagama gaare maxaan samaynaa waxay soo saaraan lifaaq la yiraahdo sidii hore aan ku noqonno sidii hore aan ku noqonno sidii hore aan ku noqonno sidii hore ku noqoshadii waxay gaadhay in ka badan cimrigii loogu talagalay taasi waa hal sabab oo muhiim ah oo ay tahay inaynu ka guuro xeradan reer ku deganaa 24 sano oo aan marar badan ku tilmaamay inay shilin iyo qaniin leedahay qodob kale oo muhiim ah waxa weeye Puntland markii la aasaasay 24 sano ka hor waxaa lagu aasaasay hanaanka nidaamka federaaliga ah inaynu qaadano Soomaaliyana ku raadino himilay taasi ahayd dawladdii federaalka ahaydna waa dhalinay himiladaas si ay u hirgasho waxaa muhiim u ah in aynu hirgelino oo daadejino nidaamka dimuqraadiga ah 24 sano ka bacdi haddii aynaan talada daadejin haddii aan golaha deegaanka la soo dooran haddii aan dadkii mateli lahaa aysan dooran ma hirgelayo hanaankii federaaliga ahaa ee aynu hormuudka ka ahayn doodaasi iminka waa dood la isku fahmay waa dood albaabkeedu soo xirmay waa dood aynaan sii wadi karayn taasina waa sabab kale oo ay tahay inaynu guurro oo hirgelintii nidaamka federaaliga ah iyo dimuqraadiyadda golayaasha deegaanka ayaa isku xiran qodob kale oo muhiim waxa weeye in talada la daadejiyo waa inuu dowladdii deegaanka samayno oo dadku soo doortaan cidda ay rabaan waxaa daba socda daadejintii projectska iyo khayraadka iyo mashaariicda waa daba socda oo meel aan maamul ka jirin dee kama hirgelayo mashaariicna lagama hirgelin karo marka sidii ay taladu ugu urur lahayd hal meel ah inaynu daadejino talada ogolayaasha deegaanka dhisna waxaa ku xiran horumarkii degmooyinkeena ku xiran waa arrin muhiim ah arrintaasi qodob kale oo muhiim waxa weeye sida aynu hadal joogno oo ku meel gaarka loogu talagalay markii horeba waynu ku kala dhimanay waa isku nacnay waa lagu daalay waxaa lagu kala tegay qaaraankii waxaa lagu kala tegay tolnimadii waxaa lagu kala tegay taladii dacalkaa la iswada haystaa waa la iswada hiifayaa doorashada golayaasha deegaanku waa dib u heshiisiin waa inaynu kala nabad gallo waa in aynu wiilasha iyo gabdhaha inoo tartamaya dhahno walaalayaalow orda tartama wixii dadku ay go'aamiyaanna aynu ku qancano arrintaasi aad bay muhiim u tahay odayaasheenna hoggaanka dhaqanka oo runtii kaalin muhiima ka soo qaatay asaaskii Puntland iyo dhismihii Puntland horumarkeeda iyo amnigeeda muddadii dheeray ay socotay arrintan qulays bay ku tahay waana arrin waqtigu baday dowladnimadu ka gaabisay ma aha arrin ay dalbadeen waase arrin ay ku dhiban yihiin arrintaas aabayaal iyo adeerayaal in loo hiiliyo oo talada dadka loo celiyo culayska laga qaadaa waa arrin sax ah iyaduna aad bay muhiim u tahay doorashadani maxay tahay doorashadani maaha tii madaxweynaha haddaan ka hadlaynaa tii baarlamaankana maaha waa tii golayaasha deegaanka waa in gaalkacyo doorato golaheeda deegaanka iyo duqa magaalada iyo dadkii ka shaqayn lahaa biyaha iyo nadaafadda iyo amniga iyo horumarka iyo cashuuraheeda qaadi lahaa taas weeye waana mid ay ahayd in la sameeyo 24 sano ka hor arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay doorashada madaxweynaha iyo midda golayaasha deegaanka sida lagu gelayo dastuurkeena qaba waxaynu gelaynaa maalinta la gaaro taa guddiga doorashadu hadda joogaa taas kama shaqaynayo kambaynkeennuna hadda taas ma aha waxaynu doodaas gelaynaa maalinta aynu tan dhisno oo ka gudubno ayaynu doodaa gelaynaa waxaynuna gelaynaa innaga oo wada jira hayaanka aan guurayno marka aan leenahay geedugu ha guuro caqabado waa yeelan qodxa waa yeelan kufaakac waa yeelan daliila waa yeelan diyaar baanu nahay noloshoo dhan baana daliila noloshoo dhan baa kufaakaca haddaynaan waxba samayn caqabaduhu nolosheenna ayay ku gadaaman yihiin marka ma caqabadahaan tirinaa oo waa baqnaa ma berri baan ka baqnaa mise xalka ayaan raadinaa waxaan door bidnaa dideynaa inaan xalka raadino guntiga giijisano caqabadaha naga hor yimaadana aynu hinjino oo si wada jir ah
aynu uga gudubno marka bari ka baqa iyo caqabada tiriye mid la yeyna noqon aynu xal keenay noqono markasta oo talo ciriiri gasho markasta oo arin aad kaato markasta oo arimo bulsho ay adkaadaan dadku isku soo goma shaqeeyaan dadna waa halgamaan dadna hagaagardaamo ayay ka shaqeeyaan noloshay ka mid tahay weligeed bay jirtay gobolkan waa gobol halgan oo taariikh adag leh oo meelo adag soo maray toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii markii cadaadiska aadka ka jiray dadka gobolkan u dhashay oo wax badan ka soo gaareen iyo gobollada kale oo ku dheganba dadkeedu waa ka cartameen waa ka halgameen jamhaday ka furteen qaarkoodna biyaha xareedda ah ayay cabayeen oo saacaday tirinayeen in wax isbedelaan taasiba maalin bay ahayd markii dalku burburay oo laysu soo noqday oo ay kala haaday oo suufiya xajan laysla goobayey dadkeenna qaar ayaa dib inoo ku soo guriya noqday qaar ayaa dhinaca khaldan ka haaneedayey taasina maalin kale ahayd laakiin dad ayaa iyaguna dhinaca saxa ka joogay markii la dhisayay Puntland 1988 sideed sanona laysku dayayey hadba meel la haajinayey hadba shir laysugu keenayey markii ugu dambeysay Puntland la dhisayey dadka qaar baa diidana qaar baa ka baxay qaar baa mayalaha qaar baa sida maanta caqabadaha tirinayay qaar baa lahaa Soomaaliya oo quus ku dhow aan sugno wali qaar baa halkaan fadhino laakiin dad baa u dhabaradaygay dad baa bahalkii maalintaas wajahay waxayna noqotay Puntland asaaskeedii mashruucii abid ugu fiicnaa oo dadka deegaankan ku nool ay sameeyaan wuxuu noqday mid la mahadiyo maanta oo aan rabno inaan guuro mar kale 24 sano ka bacdi qaar baa waxay leeyihiin wali roomadiin wali caqabadaha jira wali tan lama samayn karo qaar baa ina bacinaya laakiin waxaan u baahanahay dad ku dhiirada oo mid ah wajaha ayaan rabnaa gobolkani waa gobol adkaysi badan waa gobol dhabar adag waa gobol ku dhac leh waa gobol wax ka tag leh waa gobol naanaysta xalay dhalayda leh waxaan qabaa inuu yahay gobol dhiiran kara gobolka dekedda garaca sameeyey doorasho waa samayn kara wax ka weynna waa samayn kara gaalkacayo iyo mudug meeshay u jahaysato ayaa Puntland iyo Soomaaliya inteeda kalena u jahaysanaysa arrintan dhallinyarada ayaa hormuudka qof waliba intuu karay waa soo sameeyey aabayaal iyo adeerayaal waa soo halgameen halkaan ay keeneen oo ah meel lagu mahadiyay ayay keeneen laakiin waa maalintiinnii waa maalintiinnii intii ku dhalatay ku barbaartay Puntlandta ku noolaatay waa idinka inta la idinka rabo inaad karinta kale oo ciriiriga ka saartaana waa idinka wiilal iyo gabdho dhallinyaradiina weeye waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo asaaskii Puntland wuxuu ahaa mashruucii ugu wanaagsanaa oo la mahadiyay oo Puntland samayso kii shalay aan u dabaaldegaynay ee garacadna wuxuu ahaa saan qaba anigu mashruucii labaad oo horumarineed oo abid Soomaaliyaba ay samayso Puntland ay samayso muddo dheerna aan ku faani doono inaynu hirgelino nidaamka dimuqraadiga ahina waxay noqon doontaa tallaabadii saddexaad ee ugu muhiimsanayd ee xagga dowladnimada ah ee aan reer Puntland aan samaynay marka arrintan waxaan leeyahay ha lagu dhiirado oo yaan laga biqin oo aan wajahano waana samayn karaayo waan hubaa siyaasaddu waa himilo bulsho siyaasaddu waa himilo bulsho waa dareen shacab waa aragti waa qadiyad waa inaad wax jiigsanaysid maaha